labada siyaasadda ay waxa weeye inay saacadaha xaray ay ka faa'iidaystaan, yimaadaan goobta xafiisku furan yahay ilaa 5 galabnimo, waqtigaasna ay tahay waqtiga kama dambaysta ah xeerku iyo gudigu u qabtay inay kusoo gudbiyaan liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka. Waxaan maanta ku sugannahay xarunta guddiga TPEG ee gobolka Karkaar si aan bal wax uga ogaano halka ay marayso shaqada doorashooyinka, maadaama maanta ay tahay maalinkii ugu dambeeyay ee loo asteeyay in ururada siyaasaddu ay kusoo gudbiyaan liiska musharaxiinta. Guddoomiyaha guddiga TPEG ee gobolka Karkaar Maxamed Ismaaciil Salaad ayaa nooga warbixiyey shaqada iyo haatan sida ay wax u socdaan. bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin maxamedin sal allahu calayi wasalam. Aad iyo aad u amaasantihiin goobjoog. Saakii waxa weeye ama maantaba maalintii ugu dambeysay soo gudbinta liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Qardho, ururada qaar waa soo gudbiyeen, qaarna maanta soo gudbin doonaa insha allah haddii la haydmo. Maanta waa maalintii ugu dambeysay oo waxay ku egtahay 5 galabnimo sida uu qabo xeerka doorashooyin golayaasha deegaanka. Si fiican bayna u socotaa shaqadu, oo ururadu way soo gudbinayaan, qaarna way soo gudbiyeen oo awalba hore way soo gudbiyeen. Waxaan rajaynaynaa kuwa dhiman inay saacadaha yar ee harsan ay ka faa'iidaystaan ay soo gudbiyaan. Gudoomiye, waxaad sharaxaad ka bixisaa liiska marka laga yimaado guddiga TPEG musharaxiinta ay soo gudbinayaan ururada siyaasaddu, maxay ku kala xulanayaan? Mashuruud ma jirtaa xiraysa? Waxaa jira shuruudaha laga rabo qofka musharax ah ee musharaxa golaha deegaanka, sida uu qorayo xeerka golayaasha deegaanka, xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Qofka waxaa laga rabaa shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofka in uu yahay qof muwaadin ah oo Puntland ah, qofkaas inaan da'diisu ka yaray 25 sano, qofkaasi waa inuu degan yahay degmada uu musharax u yahay, inuu degan yahay, si rasmi u degan yahay. Shuruudahaas iyo baa ka mid ah shuruudaha laga rabo qofka musharax oo ah golaha deegaanka degmada. Waa hagaag. Tirada musharaxiinta xisbi kasta waa imisa? Sida caadiga ah ama sida la rabo waxa weeye, degmada Qardho waxay ka mid tahay degmooyinka eeda. Golayaasha deegaankana oo laga rabo dhabta waxa weeye 33. Degmooyinku Puntland waa 3 qaybood. Degmooyin waxaa dhaa A, degmooyinna waa B, kuwana waa C. Tiradooda golaha deegaanka waxa weeye 33 xubnood. B-dana waa 27. Degmooyinka C-na waa 21. Shardi ma aha urur kasta 33 xubno. Urur kasta inta uu soo sharxanayo waxa ugu badan 33. Da'da ma jirtaa da' ka sii weyn oo xadidaysa qofka? Marka 25 wax ka hooseeyo laga yimaado, ma jiraa qof tusaale oo kale dadka waaweyn da' xadidaysa? Aslan waxaa shuruuda ka mid ah markii da'da laga yimaado in qofku uu yahay qof maskaxdiisu ay taam tahay, oo bulshadu sidoo kale dhexdeeda sumcad iyo kuleh ku dhex leh bay shuruudaha ka mid tahay, oo caafimaad qaba, oo fiyow maskaxiyan, oo fiyow uguna da'da ugu yarna waxay tahay sida xeerku qorayo in qofku jiro 25 sano. Waxaa jirtay diiwaangelin la sameeyey oo magaalada Qardho la sameeyey, iyada waa la soo gudbiyey. Waxaa jiray kaarar. Kaararka iyaga waxay ku dambeeyeen? Kaararka codbixinta waa dhammaystiran yihiin, waa la daabacay. Weliba kaararkii 3 degmo oo hordhaca ah ee diiwaangelinta laga sameeyey, insha allah waqti dhow waa loo qeybin doonaa dadka. Ururada siyaasadda waxa weeye inay saacadaha xaray ay ka faa'iidaystaan, yimaadaan goobta xafiisku furan yahay ilaa 5 galabnimo, waqtigaasna ay tahay waqtiga kama dambaysta ah xeerku iyo gudigu u qabtay inay kusoo gudbiyaan liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka. Waan rajaynaynaa inay ururada yar ee dhiman inay soo gudbaan liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka. Maxaa ku xigi doona haatan haddii liiska maanta ku egyahay? Shaqada ku xigta maxay tahay? Markii ay dhammaato soo gudbinta liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka, waxaa ku xigi doona in liiskii la furo oo la fiiriyo, oo shuruudihii laga eego, oo
verification lagu sameeyo ee waxa ku xigi doonta liiska la soo dhajiyo waxa ku xigi doonta ololihii iyo hawlihii doorashada ee dhinaca galo ila la gaarayo ee dhacayso maalinta codaynta la gaarayo oo cod loo dareerayo oo ururadu iyo bulshada iyo dhamaan ay ka qayb gali doonaan insha Allah hadii Ilaahay idin ay codkooda ku doortaan ururka ay doonayaan aniga dhalinyaro goobjoog qardho.